iyadoo sanad kasta adduunka laga xuso toddobaadka naasnuujinta kowda ilaa maalinta toddobaad ee bisha ogaas ayaa maanta lagu xusay hotel Mansuri magaalada Hargeysa, waxaana sanadkan halku dhag looga dhigay naasnuujintu waa aasaaska nolosha. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xarigolayaasha arrimaha dastuurka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyo shaqagalinta mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda nafaqeynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Axmed Jaamac Muuse. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ahamiyadda ay sanadkan aynu xoogga ku saaraynay kaalinta naasnuujintu ay ku leedahay ka hortagga nafaqadarada noocyadeeda kala duwan, xaqiijinta sugnaanta raashinka, sida inagoo nidi ilmaha yaraadu caanaha naaska hooyada haysto raashin ku filan buu haystaa, iyo inagoo kaloo tusaalaynay oo qodobkeeda saddexaadu ahaa saamaynta dhaqaalaha iyo kaalinta uu ka qayb qaato fakhriga ama saboolnimada xiriirka la leeyahay naasnuujinta. Haddii naasnuujinta la daayo, kharashka badan ee ku baxa iibsiga caanaha iyo masaasadaha iyo caanaha daasalaysan iyo xanuunada caruurta ku dhaca oofta iyo shubanka iyo saamaynta dhaqaale ay ku yeelanayso qoyska iyo qarankaba. Waxaa iyaguna munaasabadan dhankooda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqalinta iyo arrimaha bulshada, Dr. Saadna Aadan, madaxa hay'adda UNICEF. Waxaanay si qoto dheer dhammaantoodba uga hadleen muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay ilmaha yar iyo hooyada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa toddobaadka naasnuujinta waa toddobaad muhiim ah oo muddo badan la kasoo shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshadana. Imika waa isku miday, waa isku darnay oo waxaan ku duugnaa Dr. Xageeye wasaaradda arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhan waana wada shaqaynaa, waana wada joognaa si mushaakil ku arrimaha bulshada iskaga kaaya xubnaha loogeysiyo oo sistemka dawliga ah ee ah imika markay noqoto naasnuujin waa caafimaad, waa wacyigelin, waa arrimo bulsho. Intaasoo dhan baa iskaga xirmaysa waalidka ilmaha maaska la nuujiyo marka ugu horeysa ee uu dhasho xiriirka hooyadiisa ka dhaxaynaya aayadda qur-aankaaba sheegaysa. Waxaan filayaa qofna kama qarsoonaa ilmaha maaska la nuujiyo iyo ilmaha aan naaska la nuujinin farqiga u dhexeeya. Naasnuujintu sidii wagaasnimi iga horreeya sheegay waxay dhigtaa xidhiir moraliya oo u dhexeeya hooyada iyo ilmaha oo ah xidhiirkii hooyanimo. Xidhiirkaasi wuxuu ku satalgaroobaama ka bilaabmaa naasnuujinta ugu horeysa. Intaa waxaa ka dambeeya in ilmaha yare naaska la nuujiyaa uu uga adkaysi badan yahay xanuunno badan oo jira ilmaha aan naaska la nuujin. Waxaa ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay oo soo xidhay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xarigolayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland. Waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu naasnuujintu u leedahay ilmaha yar iyo hooyada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ogolaa halkan lagaga hadlayo haddii toddobaadka aad sirkaa qabanaysay wax badan baa iska soo maraaheen, wax badan baana iska soo qabanteen, waana mas-uul mudnaantii sale ama aha mashaariicda ay wadanka leedahay kuwa in laga shaqeeyo siduu ku taabageli lahaana qaranka wadani heeraguyaan wanoogasoojeedo. Hooyadu waa ka mid waxay sabab u isgelaysaa xerarka iyo xuquuqaha aynu doonayno inaynu waafajino nuujintan aynu doonayno inay doorkeeda qaadato Abdullahi Rashkalsan TV, Hargeysa.